howlgalladii beryahan aan wadnay ee ku saabsanaa dadkii dadka masaakiinta inta madaxa u duubtay magaalada dhexdeeda ku uleeyey oo ku dhaawacay oo ku daqdaqray oo guryahooda ugu dhacay. Sidaan wada ogsoonahay, labadii asbuuc oo lasoo dhaafay, asbuucan dambe howlgalaan ku jirnay, asbuucii ka horreeyay waxaa dhacay magaalada Cadaadada, waxaa ka shaqaysan jiray dad laba nooc iskugu jira, dad asal ahaan deegaankan kasoo jeeda iyo dad deegaamada koonfureed ka yimid. Dadkaasi waa kulligood waa dadka fuundiyaalka ah iyo dadka guryaha ka shaqeeya oo dhismaha ka shaqeeya. Dadkii deegaankan kasoo jeeday waxay istuseen in dadka reer Koonfure ay shaqadii la qaybsadeen oo ay qiimo raqiisana ku shaqeeyaan. Marka si qalad ah ayay marka inta u tashadeen ayay waxay ku tashadeen, aan dadkan dilino, aan dadkan garaacno, aan dadkan handadno deegaanka si ay uga baxaan. Abaabulkaasay sameeyeen, saddex guri bay habeenkii dad ku weerareen oo ku garaaceen oo ku daqdaqreen oo moobeeladii kaga qaateen. Markii arrintaas annagana soo gaartay maamulka degmada, wadayaal, subscribe share channel-kan haddii aad ku cusub tahay, share garay, like-tan ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto hawshii noogu reeb, waad mahadsantiin.